asxaabta qaaliga ah nin bay gabadhu isku yar xumaatay. Su yidhi allah faxanay farway haddaan kugu filaan waayey nin fadeexad nece baan aho oo ku furaya. Marka haddaad balaa iskan soo qaado halkii reaction dabalagaaga samayn maayo iska soo giijiheesa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تقالي قادي نزد على ذلك النور وقل بروا قيد لك يا هال ها أفرتا بخضان ورجل يدرس هذينه ما أنتم حال هنا هيا أفرتم بالبلارك وارهوش نغتك نغا وحاوح كما قويس تاسي چنة ينقون إسهاداتن داوتان تاسا بهيس هيد بو ورال تاوان وفاق هذا ناتن نغا إلي بريين وقلن لما بريو waxba yana hadal ku dheeran reaction ay dhexgelina bay soo raaca asxaabteeda qaaliga asxaabta qaaliga ayaa waxa ku bilaabanta iyadoo muddo ilmeero la socod baray meel yar jar jar saagu soo dadagayso ma culays ba waxna shaqadeedi gaarka hawa ma daraktarka faray kala garan mayno bal aan horo u socon. Meel qurux badan ku qaasay bada qaar kubad ku meel tamuuxo kubad lagu daba ciyaaray meel tamuuxa oo kubadna lagu daba ciyaarayo iyadoo kursay isbuu caadnays ya ilaahalul aala. Sida kale ina tuniyo waa caadi inanta miyey naga xaraabaysan saamiyey nagu ciyaaraysa waa nuuci waxbaan sida aan sida yana sida ha ha waxbaan sida aan sida yana sida tii waa ciyaartan idii sheegay bari dimanaga nuwidini yadu sida wala yadu sida de iyo reer fala digir jamhooni de gacan shaqa sida nu sida shaayib wal sida wahma sida an sida yana sida jamhooni de gacan shaqa nu sida shaayib wal sida waraade watana mageerarba mahela ma dhaanta ma shiriba ma calaa calbe ma uhinba ma baroorba bal afkara idinku way kane jamhuurigeyga caashaqaan u sida markaa meel nala maragsani yaa meel nala maragsani jamhuurigaaga nin kaxda iska qeylay ku marmartantay ku leedahay jamhuurigeyga caashaqaan u sida si aan igala tahay idina aad ogsoontiin eriyada waxbaan sida aan sida yaanu sida jamhuurigeyga caashaqaanu sida ay hadalkaaye aan la xasaarnayne baab ay ideedka waxaan xasuustay beri baa inani ii timi aad tiri hees beesta saan bala tusu waraaqdan saa uga qaada waraaqdan markaan akhriyey ayaa hadallaha ku qoran nadaaniyoonan racyaarne anugu jecel yahay waxa waan ka weynaano waxaas forjaab ay gutay marka aa wixii daawaday akhriyey baan ku odhi yaa ku sameeyey say tiraa waa anigu qaale marka waxay koofi garaysaa fanaanintoodii galo tv-ga marka fadhiyaan maarta marka heesta yaala eryada abwaan ugu qaale baa lagu bilaa fanaanka moogta wixii kaloo dhan way haysaa koobi oo koobi garaysa laakiin maskaxda ay ku kala saar lad midhaa fiicnaa iyo midhaa wacan baan jirin miisaankii baan jirin markaa waa hadal markaa imika waxaa laga yaabaa dil la waraysto lala heesta ay ku sameeyey abwaan ugu qaale ayaha ku doorto qulubta qulubta wadnaha ku bisil dhanaan way dhaafsatani qadhaan bay marasaa wallah ya waa dhanaan bay haystani waxaa bisil day qulubta dhari baa la saaraa beerkii maskaxdana adaa dago
maskaxda iyo beerka jacaylku ma dega shaydaan ka dega jacaylku qalbigu dega qofka shaydaanintu ka dhex hadlay maskaxda iyo beerkaanu haysanaa jamuuni inaad dawa dareemaysa magac caawa magaca ka yaaba ma cirfiid baa ma jamuuni baa ma jaafaa baa ma wallaahi lagaa saari wallaah aroo kuma ha jamuuni beer sabar tag kabax marka baraa ku socon tafjini ku hadashay maana kulahay maa laga dhexadlaya shekadeena ka shukana ka shekifa shamuni macaano masa waxiba ma etoobiyaanba ma faransiisba ma chinisba bal afkan gartay isbacaasi say u labisan tahay iyo meelaha ay heesta ku duubtay iyo qaabka kamarada looga duubayaaba waa wanaagsan yihin laismacaasi intan heestii hore waar tag bax naga tag waxaa wax kama goysida wallaahi wala dhegeysan karay runtaa fiicane way yaro ladayd tan laakiin waa digada abwaanka hore miyay isku dhaceen muusigistii hore iyo abwaanka hore isku dhaceen maas leo midda labaad codkeeda heestaa waa la yaro macaaneeyey hore oo mixer iyo waxba akhaam adigu dee codkeeda u fadhiyey oo uu yaro dhaamay kan ma garanaysaa balse kan iminka cod ma jiro erayo ma jiro laxa ma jiro jamuni macaano wayna faraysaa jamuni war waxaan waxaas leeyay waa waxaan mikiska la idhaaho ee dadka shaydaamada laga saaro ee qaasaas leeyay dhaa waa ninkii wuxuu heesisaamay ilmo ciyaalaba ilmo ciyaalka waa waxbaan sidaa wallaahi waxaan islaa siiye imika haddaad waxaa samaysay inaan ku siinin baa ciyaalka lagu dhaa saalamaa ka deynayaa masma samayna orod waay xarad inaan ku keenay waxbaan sidaa inaan kugu daalaan rabaa nio duntaada ma garanaysa aya intii heese la qaadayay ma odhan karayne intii hada la qaadayay waxaaguma shafka io salaaxiya kaale shabi soo dhaba ma reero rugmad baa ya hadalka intiisa waxaa layidhi ama ha iska aamus ama wax khayr la ku hadal been maqli jiray shab kaalay soo dhigay kaalay shabka io salaax hadalka intii xumayd bad ka qaadatay allah magane taasa waa xilligii bilowday kaalay shabi soo dhe shumiska jacaylka aan ka talina may tiri idinkaan idiin daay idinkaa dhagaa u raaraciyo erfoon wuxu dhe asxaabta qaaliga nin bay gabadhii isku yar xumaata suu yidhi allah faxanay farway haddaan kugu fillaan waayey nin fadeexad necab baan ahoo oo ku furaya marka haddaad balaa iskan soo qaado
halkii reaction dabal laga sameyn maayo iska soo giijeesa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.